هدي على فكرة إلهي كنت دراء معركة كرسي هشيد والمدحوين نقطيد قنددها هواين كم حد كأمي سنتها قنددها هواين كإن كلينا هدنا كم كوبنا إن معركة اللي بدأ أقلية إهلان حتى شقوين ككلاء دولدة إن أي سيد وكلاء أي أهلان أو أي معركة رجع أي أيجا ولا ترتمان أرين تسمح حد كأمي سنتها طريقة بديك عن إسكال كديجنا هي حال حسستا شقادة دولدة والله سنة أو رجع دمر والله سنة walaa kala badna laakiin shaqo oo gaar ah oo haweenka laga xiray oo magali karaan la yidhaahdo aanay jirin siyaasadu way ka xireen waxaan u maleynayaa xisbiga intooda ka caan ka Soomaaliyeed gabar misalaba ku jirta golaha wasiirada waxa laga yaabaa inay gabar wasiir ku xigeen ay ku jiri jirtay baan u maleynaa barihan dambo gabadha 130 la siiyo gaar ahaan baarlamaanka la isku ogaa lama siinno way ka yartaa na lama siinno madaxweyne cusubna lama siinno waxay la sinayd oo soo daayay oo soo qalday oo soo dulmiyey maamulada dalka ka dhisnaa ee doorashooyinka iyo heedii gacanta ku hayay 120 iyo inay taan u malaynayay hadda percentage-ka la yahay hadda meesha uu maray waxaan is leeyahay madaxweynaha yimaada waxaa la siman xilalka kale qaranka meelaha aniga aan ka shaqaynayay waxaan ka xasuustaa diblomaasiyadda safaaradaha xaggeeda gabdhuhu aad iyo aad ayay ugu yaryihiin ma aan kale safiirada madaxtariska ah laakiin xataa jagooyin ka horseeya oo safiir ka hooseeya way ku yar yihiin dalkuna soomaaliyana rag kaliya ma aha dumar kaliyana ma aha daayar kaliyana ma aha duqeyti kaliyana ma aha dad mutacalimiina kaliyana ma ahan dad oo maaragta waxaan ku leedahay muruqbaal kaliyana ma aha qeybahaas kale gadisan oo cidil in la isu miisaamaa la rabaa haa waa qabaa qeybaha kale dowladdu ay leedahay gabdhuhu say uga dhex muuqdaan si ka wanaagsan ay uga dhex muuqdaan dabcan arrintaas waxay qaadanaysaa waqtina way qaadanaysaa waxaan ka rabaa bulshadeena inaan ku qanacno hay-adaha waxbarashada inay ka hadlaan culimada inay ka hadasho civil society-ga inay ka hadlaan gabdhaha nafsadooda inay ka hadlaan waayo gabadhu inay inta waxbarato ay shaqo weyso ama inay intay waxbarato xeelalka qaar ay ka mamnuuc yihiin ee kama liidato wiilku inta waxbarato shaqo la-aan ah ama xeelalka qaarkiis waa ka mamnuuc leeyahy jawaab su-aasha ka horreysa waxaan uga hadlayay xeelalka qaar dad qabiilada qaar in loo xiro amba iyagaa qaban kara ama qolo kale ma qaban karta la yidhaahdaan kasoo horjeeda haddana waxaan kasoo horjeedaa mar kale in jagooyinka qaar ama shaqada dowladda ay leedahay qaarkeed dadka qaarna loo xiro oo rag ah qaar si dumarkaana laga yareeyo amba loo diido waxaan runaa muwaadiniin wada siman oo garbo siman ah oo u kala baxo aqoonta siday maaragta awoodda waxqabashada CV-gooda soo yahay u kala baxaana runaa musharax madaxweyne daahir maxamuud geele waa rugcadaa siyaasadeed oo 25 sano u dambeysay kusoo jira siyaasadda soomaaliya wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed wuxuu soo noqday xildhibaan la taliya madaxweyne safiir iyo wasiir wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada nabadeynta dalka dib u heshiisiinta hagaajinta xiriirka caalamiga ah kamira dhalinta wadahadallada somalilan dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah waxaa halku dhig u ah tayada maya taada maya teenahaa